wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ayaa garoonka kubadda cagta Dalay Stadium ee magaalada Cargaabo ku soo xidhay tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo bilihii u dambeeyay ka socday magaalada Cargaabo. Kooxda Gaashaan ayaa ku guuleysatay koobka kooxaha heerka koowaad. Dhinaca kale, kooxda dowladda hoose Maydh waxay ku guuleysatay koobka heerka labaad. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland Mudane Fuad Axmed Cali ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay maalgelisay koobkan. Waxa maanta soo gabagaboobay tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag iyo tartanka kubadda cagta horyaalka kooxaha heerka labaad oo gobolka Sanaag oo mid walba ay ka qayb galeen 8 kooxood iyadoo mid waliba uu ka koobnaa 16 ciyaarood. Tartankan waxa uu ka qabsoomayaa gobollada dalka oo dhan, gobollada degmo doorashooyinka eeda ah. Waxa hore u soo dhamaaday gobolka Saaxil iyo Sool oo gobolkii saddexaad, hadda wuxuu ka socdaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa isla sanadkan gudihiisa waqti dhow uu ka bilaabin doonaa Gabiley iyo Togdheer ama Burco. Waa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in kor loo qaado tayada ciyaaraha dalka. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa markii koowaad ee gobolladaas oo dhan laga qabto kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaan u hambalyeynayaa runtii kooxihii gebi ahaan ka qayb qaatay oo taariikhda runtii gobolkan runtii u sameeyey. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa labada kooxood ee horyaalkan ku kala guuleystay, kooxda Maydh oo runtii ciyaar wanaag, akhlaaq iyo runtii soo bandhigtay kubad xiiso badan dadkii daawanayay runtii gelisay. Waxaan kale u mahadnaqayaa ama aan idhaahdo aan u hambalyeynayaa kooxdii 13-ka fiinaal lagaga guuleystay oo iyana runtii taariikh kale ah markii ugu horreysay inay markii 14-aad ay horyaal ku guuleystaan. Taasina runtii waa taariikh, waa sunnaha kubadda in marna lagaa guuleysto marna aad guuleysatid. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ee gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay maalgelisay tartankani. Waxa weeyaan annaga maanta wax farxadno ah iyadoo ay nagaga soo dhammaatay nabadgelyo ciyaarii aanu wadnay labada bilood aanu wadnay oo maanta ku dhammaaday nabadgelyo oo annaga taasaa farxadno ah. Waxaan noo hambalyeynaa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo intii hawsha nala waday. Waxaa kale aan u hambalyeynaynaa oo u mahadnaqaynaa ciidanka buliiska. Maasha Allah, maanta waa maalin farxad badan, farxadeedana lama qiyaasi karo sababtoo ah kooxdeediiba guuleysatay. Insha Allah finalkana waan u rajaynayaa iyo mustaqbal wanaagsan iyo inay astaan u noqdaan gobolka Sanaagba, farxadeedana lama soo qiyaasi karo. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Abdiraxmaan Cadaani, Telefishinka Horyaal, magaalada Cargaabo.